عشانك عيدة تعيك أو ورنك الكمر abaay aan kugu soo celiyo video baan sameynayaa haye السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا تاسي وهي كامل هيد قبرقي جعيلك وايو وايو وروايه دي برقي عرف كريسي لديكي سنجري آن دولا دون قيسال قيل محاسك كسا حدا مشاكر ديك الشاكين يا بري نين ليرا هذا سومالي دو اما انطليا اما قنبلا waraabar midka ay u garanayso antaliya waa shimbir weyn oo Soomaaliya meela qashin qubka iyo meela qashinka lagu daadiyo meela hilibka lagu qala aan ta oo halka waxa ku dhun wax dheer kula oo la faaxitaa la qala oo markii tii markan yara hadaba ayaa wuxuu qabay labada dumara mid caruur bay u haysa midina caruur ma aanu hayn ulba ku soo duulayo subaxii ayuu culki ku baxay taylan bay qaade si ay dadkii xoolaha ka dhacay culki uga soo ishtaan xoolaha ka dhacay ninka antaliyaga waxaa la oran jiray xasan nuur labadii dumar ahay gabadh dhowr caruur ah haysay gabadha caruur ma haynin subaxii waxa uu la seexday oo ka quraacday gabadhan caruurta ahayn gurigeed subaxii oodka iyo adoon intay siisay oo sibraarkii biyo ugu shubtay ayay maxay ahaytoy oo sibraarkii biyo ugu shubtay ayay deenkeedii oodka intii ka dhirjisay subag leh ayay amba bixisay oo ku tiray war yahe waranka iyo gaashaanka ha helmaan ilaa waa gabadh aroose xasan galabkii waa baxayo galabkii ayaa culka soo noqday magasaa lagu yiri
حسن سكون عرقي لصعون حسن لور أيو صار نقد لبادي دمر هيد ويسكو صوب بحين يدو مركي دي حافدة دي قنايو إذن إلان ناقولي بوحي سويسا نكي دي طلو محول الله حولي بوكين محمسحو ركالو كسو دراجة صو دعي بوكين محايا هيتوي إن مصان غندونا ميساق يسد بدو إيمان ميساقو نفتي سبدو إيمان انتا سال سوي لبادي دمر هيد أيه ليري حسن مصان غني subixii ayaa wala soo jibiyay ciidankii la noqdo culkii bay raacay si ay xasan raq iyo ruux minna u soo arka xasan oo shalay ay ka tawaftay subaxnimadiiba bahal falaari la kacday oo lugta taagay oo dibray ayaa loo tag xasan waa cantaliyahay waana ka aragtay lugaha dhuudhuubane markii aragtay isagoo meedo sa u yaalo ayay gabadhan carruurta u dhalinay waxay tiri arbalaa lugaha dhuudhuuban eeg arag lugaha dhuudhuuban oo ku socda allah codka caygaan soo siiya sixinkii yaa iga soo celiya maba siiyeen haddaan ogahay inuu soo dhimanayo baalkan xune lugaha dhuudhuuban la dacataliya qofkii garanayaa garanaya waa shimbir qoorta ka cadoo gadaal u dheero luga dhaadheer leh soo tira baalkan xune lugaha dhaadheer maba siiyeen haddaan ogahay inuu soo dhimanayo maba siiyeen sixinkii codka caygii iyagaga soo celiya sixinkii oodka cansiyay baleeg sidau yaalla bara kula luga dheer dheeraad saintay u haraantaday ayay ka dhaqaaqday ilan xasan luuri waxba ugama tegin markay dhaqaaqday ayay ti dhowrka ciyaalahayd u timid u hays markaasay dee waana waa ciyaalkeeda aabbaheed ayay isaa u egtay xasanoo lugta taagayay aragtay allah markaasay ku dalbaroortay markaasay tiri حسن لوريو لوماي حسن لوريو لوماي لبلب ملغا دين مرق لبا تنا هلي محرق با لوكتا او غلي مفرس با لا لو لوم حلكي ايي برورتي كاسي ودوي تري حسنين لبا هو اهي لبلب لبنني ملغ ديني تلو ملبا تنبا هلي حسن لوريو لوماي ملبا تنبا هلي ما يتر محارق باللقطه او غلي ما لبا تنبا هلي ما فرس با لا لولمي يا حسن لوري او لوماي حسن لوري او لوماي لندورك عيالها كليغد اني كور سر كربه ما فهمت شاكدا ايا لودي دمر هيد كلا دحمرت ان انت عرفت انا هينا وهي تري وري ايغا سوليه ايغا سوليه اوت كعي سخن كاسي baba siyan bilaayda lugaha dhaadheer tii dhowrka ciyaale looga tegayna waxay tiri xasan loori oo lumay deetan afar ciyaale la soo dhasho intaasoo la nooleydo xasan loori qiimihiisa iyo wixii soo idil ayay garanaysaa lugahan dhaadheerun ma aragta inaan tani malaha mar dhowba gadaal ka aroosayo ma la isku cusibyo waxna waxba umay dhalini iyadoon weliba ka bogan oon si fiican u baran ayuu dhint markaas isagoo furay lugta sidaa u taagay lug dheer ilaan waa cantaliyahay aragtay markaas ay tiri bala kula laga dheer dheeraat wariya sixinkii oodka cansiyaygaga saxuliya inanta kalena afar xaruuray u dhasho xasan wuxuu galay wuxuu gaday guranaysa waa ilmeeda aabeed ilan maxay ayitoy adduunya barya xasuusanaysa xasan looriya u lumaye labalaba madaga ma laga deene marag labaatan ahlay xidid baa lugta u galay ma faras baa la loolamay xasan leeriyo lumayey allah xasan leeriyo lumay waxaan u malaynayaa reer galbeedka iyo dhinaca dhulka waqooyiga ayaa looga ooyaa ayaa qofka barku dhinta looga ooyaa reer galbeedka waxaan u malaynayaa xasan leeri arrinta halkaa ka dhacday waa galbeedka soomaaliya marka waxa weeyaan ninkan idinka sheekaynayaana waa cantaliya waa shimbirta dheer lugaha dheer marka waxa weeyaan cantaliya inuu hadlay ma garanaye koleyba ragunba ku hadal qabsaday marka qisadaas waxaan u malaynayaa ragunba waxa wax weeg arkeen marka imaka xasan anugu sorry anugu weligay walaalayaal aan odaygaygu ma dhiban am sorry hablaa ayan ragoodu intaanu ma qiyaasi kara anigu waxaana soo marin ma qiyaasi kara aad baan uga xumaa haddaan arrintaa kaftanka dhigay
لكن كلي بدي وش كذا حضيو أرين بالك وات بركة هلكا وحيرو قدر ما هذا شيء كذي حسن لوري لا بدي ست مرات وحيرة هذه والسلام عليكم ورحمة الله.